kulanti wanaagsan daawadeyaal halkan oo warbaahinta Israa'iil qodobada warkeenana caawa kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed oo dhowr qodob ku eedeeyay dawladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud warbixin gaar ah ayaan ku dul istaagi doonaa waad ku daawan doontaan qodobada kale warkeenaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shacab caraysan oo boqolaal ah guryahoodii laga barakiciyay ayaa ku banaanbaxay deegaanka ceelasha biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho iyana waad daawan doontaan qodobada kale warkeenaad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa ka mid noqonaya wariye Cali Nuur Salaad oo maalmo ka hor ciidamada booliska Soomaaliya ay xireen oo xorriyadiisa dib u helay qodobadaasi dabcan wixii kale war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan u diyaar garooba warkaasi waa faahfaahsan aynu ku bilaabnay wariye Cali Nuur Salaad oo ahaa saxafi Muqdisho laga xiray 4 cisho ka hor ayaa dib xorriyadiisa u helay kadib markii ciidamada booliska Soomaaliya ay ninkan sii daayeen saacado ka hor ayaa wariyahan la sii daayay 4 cisho ayuu xirnaa oo laga qabtay magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya xilligaasi eedeymo kala duwan ayay u jeedisay wariyaha oo ay xabsiga dhigtay sida ay sheegtay dhaleeceyn kala duwan ayay la kulmaysay dowladda Soomaaliya tan iyo muddadii 4 cisho ah oo ninkan uu xirnaa iyadoo siyaasiyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay eedeen xoogin u jeediyeen dowladda Soomaaliya caburinta saxafiyiinta iyo xorriyadda wariyasha oo la hor istaago ayaa lagu eedeeyay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud tan iyo intii uu xirnaa wariye Cali Nuur Salaad boqolaal shacab caraysan ah oo guryahoodii la burburiyey ayaa ku banaanbaxay xaafada ka tirsan deegaanka ceelasha biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyana Cali Suxeefa waxaa maanta deegaanka ceelasha biyaha ee dowladka Muqdisho ka dhacay banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo barakicin lagu sameeyey dadkii shacabka ahaa ee deganaa dhulkan oo ka kooban 4 boos ee ku yaalla xaafada Jabadgeele ee deegaanka ceelasha biyaha banaanbaxayaasha waad u caraysan ayaa maanta waxa ay xirteen wadooyinka soo gala deegaanka ceelasha biyaha waxayna gubiyeen taayaro iyagoona socod ku maray laamiga dheer ee ceelasha biyaha dadka dhigaya banaanbaxa ayaa waxa ay ka cabanayeen dhulboob iyo barakicin lagu sameeyey waxayna eedeen culus ay u jeediyeen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Cabdilcasiis Laftagaren gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim barre iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir milkiilayaasha dhulalka la burburiyey ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ceelasha biyaha ayaa warbaahinta la hadlay waxayna si cad u sheegeen in qasab ah lagu rari karin dadka iyagoona sheegay in marnaba aysan aqbali doonin cadaalad darro madaxda dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan madaxweyne Laftagaren hadda ka hor wuxuu yiri 20 sano aanoo jira isbaarad diidoo yiri anoo 20 sano jiro aa isbaarad diidoo yiri anoo 10 sano iyo 5 sano jirana isbaar ogolaan maayo madaxweyne Laftagaren waxaa ku leeyahay waxaa isbaaran uu ahaayay hadda walaalkaa ku dhashay wuxuu nagu isbaaraysaayana waa madaxaada mana ogolaa kara isbaarada adig shalay aad diiday ayaadna haysato waxaan kaloo kuu sheegaa waa raggan boostaalayaasha ah oo aan sharciga aqoonin oo aan diinta soo barayn oo aan la kacabsigaba aqoonin inaad garsoor noogu dhiibto maahayn nin dad bistoolaya oo baalkila boostaalaha iyo warqadaha meela geegey jir inaad mas-uuliyad sare aad cirka ka soo rido maahayn dhibaatada saasay u sameyn taas halkaasaan ugu guddaa madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay waxaa madaxweyne Xasan Sheekh warkaada ka mid ahay madaxtinimo dabadeed nololaataal ee meelaan ku noolaanaa la'nahay waa inaad ka shaqe middan haysataa middan oo kale ah wadhul annaga aan ku baahnaa jirnay oo baahida cagabararka dadka ayna beelka baahay ku dhinteen oo aan rafaadkaas ku soo marnay oo maanta beelka xilligan soo gaaray ma ogolaa karno in nin warqad soo madmadoobaystay inuu naga qaato ma ogolaa karno waxaan rabnaa nabadgelyada aad doonayso beelkii aa lagula doonaa waa inaad ka shaqaysaa nabadgelyada oo madaxtinimo dabadeed iyo ninkii beelkii lihado ilaahay wax siiyey inuu meesha ku noolalahay waa inaad ka shaqaysaa taasaa madaxweyne Xasan Sheekh waan ku leeyahay waxaan kaloo saddexaad waxaan leeyahay kuwa maamula ceelasha biyaha oo raallina ka naqday dhulka inay dhulkooda in la burburiyo rabana birito marka ay meeshaan laga dhiga degmo oo degmo in laga dhigo inay isu soo sharaxaan war maxaa degmo looga dhigaa degmo waxaa laga dhigaa meel dhisan oo nidaamsan oo horumar la laga dhigaa war meeshii la nidaamiyey oo horumarka laga sameeyey sidaasaad ka dhigtay meel baadiyaad ka dhigtay annagu waxaan nahay odayaashii deegaanka waxaan caddaynaynaa dhulkaasi in si dulmiya lagu baabashay waxaan naga mida
dad daadoodu ay 83 sano ka weyntahay oo joogen dhulkan markuu mari jiray wadadii tareenka ay mari jirtay ayaa jooga dadkaas waa khabiiro waa xog ogaalo laakiin xilligan waxaan noo yimid 2024 sida xayawaanka in loo dhaqmo qofba qofkay ka xog badan tahay cunto habeenka madow la isku guureeyo jimcaha iyo maalmaha shaqada ayna jirin la isgalo arintaas iyadaana ma socod doonto mana la qaado karo mana dadka u qalanto xaqeena raasanayna qofka hadii la joojubo oo afka laga qabto oo dabada laga qabto حقي سو راسدا سومالي وحي كدوم تي سيدانو كلا سيدانو كلا كدوم تي هل لقى جوغان لان هاي ارنتاسي ارن شرعيا ماهن حقوق دان نديا مقن وحوية انغو هل كاس جوغنا انا مصدح بقول يوكنتا كيلو متر وصر او صفرنا يا نلغو قصبي وانا اقبلنا وحاكا سو سعود الديان كعيلش بيها وحي كدع الى سعانو ايا كسو سعودا دات كالي توضو بارشوطا انا انتي مادان dadkii deganaa ilaa adduunyo joog oo xamar ku faca oo xamar daya ah in maanta inta la siibo dad kale oo lombar kale la soo dejiyo ma yeelayno taas ma yeelayno lafta garee ninka la yidhaah annaga nooma ahan saacadda hadda la joogo wixii ka dambeeya madaxweyne nooma ah wixii la jiro daba dhilfa soo weeraray goofur galbeed ma aydin waan kirsanahay maana ka tirsanin waan iska dhicinaa wixii noogu yimaa dhulkeena waa ku dhimayna dhaxaltooya u haysanaa dokumentiyala u haysanaa wixii sharci qabo anagu yimaado meesha sharciga ka jira nagu yimaado waa ka garbaxaynaa waxayna xoog lagu qaada maayo waan iska dhicinaa waan ku dhex dhimahaynaa hantidaydii si gardarada ah lagu burburiyey habeen iyo maalin intaasoo habeen dhaxantii qabowgii jiro xagaayihii jiro banaanka jiifanayay aan ilaahay subxaana wa tacaala dartood aan u taaganahay inaan xaqooda ka dhiidhinno u dhimanno u hadalno hiiliiho aan la garab taaganahay waxaan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka deegaanka haddaan nahay annaka odayaashi ah waxaan u sheegaynaa maamulka goofur galbeed mudane cabdicasiis lafta gareen waxaan rabnaa inuuna nabadgelsho gobolkaani haddii dhibaato uunan u keenin maahayna wax faa'iida uma keeno inuu dhul islaameed in adooga in habariirtiis u burburiyo oo qaraabnimo ugu burburiyo waxaana ahayn ma yaqaano waxaan ka codsanaynaa inuu na nabadgeliyo ma aqoonsanin mana rabno guddoomiyaha gobolka wuxuu heshiisiin waayey laba nimo qabiilo walaalihiis oo qoryooli ku dagaalaysa canshuur isku dagaalaysa miisaaniyad dhan intaasoo bilyana inuu burburiyo wuxuu ku dhiiraday wuxuu ka arkay waaye laakiinse ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwo ugu nahay ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sheegaynaa ilaahay subxaanahu tacaalaan subxaanahu wa tacaala awooddiisa tusi doona awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala aan arki doonaa masaakiimankaas agoomankaas 7 qofooda ku dhimatay dhiikar iyo qolo waxa qabtay sokor iyo qolo waxa qabtay cudur kaleento haddii guryahoodii la burburiyey la dhibaateeyey ayay u dhinteen jugti uu ku siiyey ilaahay kuma darnaadee dhibaatadaas macluumaadu waxaan leenahay gobolka banaadira lagu idmaday haddii aad gobolka shabeellaha soo aasatay waana dhibaataysay dhibaato badanaa noo geysatay ciidanka aan soo dirsatay islaamankiiyay kufsadeen dahabkiiyay qaateen dhibaato badanay u geysteen mas-uuliyad hoos tagta boliiska ayuu nuuc inta u yahay wax haddii la qaban karo sharci qabta hadduu jiro macalimaadii waxaan codsahaynaa sharci qabta hadduu jiro inuu macalimaadii nalaga qabto cabdicasiis u suurtageli mayso mana qaadan karo tuugadan qaadama karto dhulkayga horta cid qaadan karta ma jirto waana u dhimanaynaa waxaa laakiin muhiimadda ah hantida dhulka ku burburtay magdhowdeeda haddaanan 24 saac looga jawaabin waxaa ka dhacayso cawaaqibid xumo oo tan ka darnaa ka dhacayso hadda 24 saac gudaheedacabdicasiis oo kaashanayo gobolka banaadir gobolka banaadir koonfur galbeed waxba kama quseyn macalimaadii waa caada qaate
واتوق لسو كريستي وكاين بربوريي كان قال مينو عبد عزيزو عبد عزيزو هذا الجواب دقدقة كوينو بايدوان تقينا بايدو عيشة هدي جوقنا بايدوان خو إيمانينا والله أو بالله أو طلاه منك أيلينو منك قادينا وقدام بنتي مدحيني ورئيس سومالي شريف شيخ أحمد وشير جرائدكو قبطي مقالدة مقدشو عيا واحا وكاها اللي حالة دقود يا سوماليا شريف شيخ أحمد وحوار أفكا وكوغا لدولادة أو قاميو مدحينا سوماليا حسن شيخ محمود دور غضب أيونكو إذي ومدكو بادي واحو شاك دولادة سومالي إني واحكا قبان لأضا هيد دقالادة قبائلة سوماليا تنكلا أيو شاكي إن دورشادة سومالي ولي أيسان جيهسنين إساقو أو شاكي إن شرعي أن لأقونين لميل مريح لبانا دا سوماليادنا أيسان أخرين سيدو هذا الكودي sidoo kale madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Ahmed wuxuu ka hadlay daraagiska ama maanduuriyaha uu sheegay in madax ka tirsan dawladda sidoo hadalku u dhigay inay ka ganacsadaan kala qoqobnaanta ciidamada xoogga dalka ayuu sheegay inay jirto iyo kala baahsanaan isagoo sheegay in guuta kamid ciidanka xoogga dalka aysan dagaalami karin sidoo hadalku u dhigay waa kan nuxurka Shariif Sheekh Ahmed khudbadiisii uu kaga hadlay arintan waxa aan ku wadiye siyaasigu waa inuu aragti kale amniga سياسة دغالة مركها دان كهذا المرمها أمنية ودولة دانكو أركتو نغويمة معنى هذا موحى نغونا شباب أنا لجرنا أبدا شباب والي سيقانا أسوق مقالة هاي استانا لدرنا وكبحنا والو ذا أوجي قف إن كيري كرتا مجرت هنان كلو ولد دري راي هدو في عيني هاي ما عيد ما دوصل جبين مسألة بس ما أنت ما لصعتها عيدنا كمل التريقة ما أنت هل قوتو دغالة مكرتا إنس كجري وريا وح بدن وأنا ربنا إن أنا ماشي أنا كل شيء جين درت هذا مرة بقى أنا كوسي صعدة أيضا كوا خلدني سيد الله ما مولي سيد الله قام يوا خلدن تاي سيد الله هذا لسا خلدن وأنا شيء جينا شبابنا كوسي هرجد وركي أنا أنت سين كوسي قبيني أنا بتقلي